halkan waa wadada u leexataa guriga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Muuse Bihi Cabdi oo dhawaan loo doortay madaxweynaha qaranka Soomaalida waxaana si rasmi ah saaka loo bilaabay wadada si toos ah u tagtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynaha cusub waxayna wadadani noqonaysaa mid isku xidhlaamiga gala madaxweynada Soomaalida iyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa dhinaca kale tan iyo waqtiga ay shacabka Soomaaliland doorteen madaxweynaha cusub iyo ku xigeenkiisa waxa soo baxaya in guriga uu madaxweyne Muuse Bihi ka degan yahay magaalada Hargeysa uu noqday mid weel noqday mashquul iyo mas-uuliyiinta dawladda oo iska soo xadiriyeen bigaasi kuwaas oo shacabka reer Soomaaliland ku tilmaameen kuwa mar kale u qaltaagaya in ay ka mid noqdaan xukuumadda Muuse Bihi Cabdi waxaana gabi ahaanba hoteelada caasimadda Hargeysa buux dhaafiyay wax garad odayaal dhaqameed u hanweyn in ay dawladda cusubi ka qayb qaataan jooga xukuumadda cusub ee mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa u muuqda in gabi ahaanba mas-uuliyiintii ka howlgelayay amaba ka shaqaynayay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay dhammaan dareeri doonaan iyada oo salka ku haysa in madaxweyne cusubi kursiga haleelay isla markaasina isku shaandheyn badan ku sameyn doono isagoo ona la filayo inuu ku xusho cadaalad iyo qalin ku salaysan aqoon waa sida uu joogani u muuqday Cabdisamad Jaamac Axmed iyo Cabdiraxmaan Daa Aerial TV Hargeysa.